halkani waa taar TV daawada ku soo dhawaada barnaamijkeenii wax weydiin ogaal ka sheegna. Qodobada wariyaha waxaa la idin ka hayno arreeda waxa uu dooroon reerihii Tigray oo ay ku socoto Hugis iyo Sacamiro. Askartii xamar oo gumaad ula jeesatay dadkii shacabka ahaa Suudaan iyo Beshanguul oo jasaar ah, Imaaraadka iyo Iiraan oo abayaal wasay, iyo madax dhaqameedka beelaha Bariga Burco iyo madaxweyne Biixi oo ismutay. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idin haynaa ku soo dhawaada barnaamijkeen. Saaca soo baxee dalka Seelaye, siigadii nabeesadka keenay ee seeraha noqdee, saxarkii baxshee loo sara kacee, sacab loo tumee, sacansaco noqdee oo la daba socdaa masafiinada, waa sabo noqdee sida sagalka roob ama geeda sarow ama sabarra godan sohdan lagu ordee dadku daba socdaa baloga usirto masafiinada. Wararka isugu jira dhaqayada iyo dhiiqa dheerta ee ka imanaya figta sare ee dalka Itoobiya ayaa sheegaya in la isku bashiishtay oo dagaalku uu galay meel maalingaar ah ama la isku daashaday. Waxaa la arkayay oo muuqday hilaaca gantaalada isdhaafsiga gamuunada sida garmaqaatayaasha, gaashaanka, waranka, teeriga, artiga iyo gamaska. Sidoo kale waxaa soo yeedhaya qaylada iyo ubateynta iyo reenka iyo guuxa iyo jibaadka iyo talalka iyo xuurta iyo xoonka. Waxaa la bitinayaa in goobaha dagaalka ee waqooyiga dalka Itoobiya ay isu rogeen jiqjiqisii geerida iyo dooxadii dhimashada ama gigashada hadda tiyo sidoo kalena u ekaatay dhafoormayd oo had ku taagan yahay. Weedhihii ugu dambeeyey ee ka soo baxay dibnaha ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa biniixiyey in la isku faraxshay magaalada Debre Burhaan oo aan milay laba kala nasan 48 saac ee u dambeeyey. Abiy Axmed wuxuu sheegay in kooxaha gaaraya cuunta Tigre ay hadda ku jiraan Dhabarjeedis, Baxsi, Naflacaari, Dirganwaa, Hidinwaa, Jaanwarid, Humbaali Dhaqaaq, Haabgaal, Naaqdays, Kuguris, Gururbeel iyo weliba Garabdhigid. Xagga kale waxaa la sheegahayaa ama ifafaalaha iyo docogaysigu bitiyeen balanbaalisaha aan duuliyaha lahayn ee iskoodisu wada oo dulrooraya. Abiy Axmed iyo taliska sare ee ciidamada qalabka sida Itoobiya kuwaasoo ku celcelinayay inay heleen meel ay gabaad ka dhiganayeen gabraarada TPLF oo ay la heleen bambooyinka culus. Waa iyaga iyo allahooda waxay sheegeen in laysu la geliyey askar door ah oo gaadhaysa 20,000 oo ka mid ah ciidamadii fallaagada TPLF oo maduurmay iyadoo aan baroortu damin geyiga carra Tigre. Sida la sheegay waxaa fiidmeerahan ugu bowdheer dalka Turkiga maadaama ay burka hoos ka galeen diyaaradihii jeesaska midoobay ee Imaaraadka Carabtu. Iyaguna saraakiisha sasare ee TPLF ayaa ku qeylinayay goor maanta ahayd in dad iyo duunyaba isirgoynayo iyagoo sheegay inay ku socoto Sacamiro. Docda kale waxaa la arkayay gaadiidka isjiidka ah ama loo yaqaano dhararaqlayaasha ee ay dambaabaan duulka la yiri Tigre oo ku shufbeelay ama ku siniinay. Inta ka dhexleh Maqale iyo Debre Burhaan oo jidadka u daadsan sida golfafaha. Weli waxaynu dhex jibaaxaynaa wararka Itoobiya oo aan kala go'ayne. Waxaa hadlay wasiirka gaadiidka uga wakiilka xukuumadda Abiy Axmed isagoo kaga tiraabay Addis Ababa mar uu dibinjaaqay qolyaha wararka Hanfiira. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday oo dhaadhaaday sidoo kalena uu ku celceliyey inuu aad iyo aad ugu qanacsan yahay sida loo galay TPLF iyo jabhada oromada ee Ola kuwaasoo la arkayay habeenkii xalay xataa dhaawaca oo ay guran kari waayeen. Iyaguna waxaa gacan wax lagaga wanaajiyey reeraha oromada taxdhiga oo magaciisa la yidhaahdo Shacni kuwaasoo laga soo tigsiin waayey inay askar ku keenaan ciidamada Itoobiya. Weli fariig kama qodna faanoole waxaa iyaguna sameeyey dabraweerar iyo muhoobi maleeshiyada reeraha Beshanguul Gomes kuwaasoo hore u kala xidhay karshinta winiiqa leh iyaga oo soo weeraray jidhaanta afliigada leh ee biyoxidhaanka Abaay. Balligan biyoxidhaanka oo noqday doollo ayaa waxaa madax madax isugu soo tuuray marya calasta Beshanguul kuwaasoo geystay hanraawanimo dad iyo duunyaba wax lagu yeelay. Xukuumadda Addis Ababa ayaa u sibir saartay kuna eedeysay inay soo direen ama ay dabada ka riixayaan ciidamada dalka Suudaan oo isku qanciyay dhowaan dhibtii gaadhay ciidamada dalkooda ee wax lagaga laayay gobolka Alfashqa. Waxay Itoobiya sheegtay inay doonayeen si ay ugu aargudaan askartoodii lagu tuturqay gobolka Qadaarif. Addis Ababa ayaa isla soo taagtay iyo laba kabood maadaama oo ay ka tibix siisay inaanay la kulahayn falka ee ay soo abaabuleen dowlada shisheeye. Dhinaca kale qolyaha isu yaqaana inay dhowraan qofnimada waa hay-adaha xuquuqda dadka oo isa soo yuubay meel haamaday iyo gabadana leh ama ay ka dhacayso juubo dhaxameed
ayaa sheegay inay hayaan raadraac iyo tibaaxad oo ay ku soo ogaadeen in dalalka Imaaraadka Carabta iyo Iiraan ay geeyeen gudaha dalka Itoobiya qayb ka mid ah dhunkaasha iyo dhire dhabatada dadka murmuurisa ama kala mulisa dubka diirka iyo lafaha, sidoo kalena laysa unugyada wadaranyaasha ama halbowlayaasha boga beerka, sanka, afka iyo dhagaha. arrintani lala daba jabacsaday jaalayaasha Abi Axmed soo gaadiid qaatay ee Tehraan iyo Abu Dubai, ayaanay xukuumadda dalkaasi iska daafadayn iyadoo aan sidoo kalena dhabarka u dhigan, taasoo sida ay faalaynta iyo gorfaynta ku tabinayaan dalalka Afrika iyo duulka careedaga ay sheegeen inay tahay eed culayskeeda la isla jeerkaasna looga fadhiyo siday Addis Ababa gobol uga caddeyn lahayd haddii ay wax jiraan ama ay haanta gadaankeeda u soo saari lahaayeen qolyaha xuquuqda dadka u dooda. daawadayaal, weli waxaynu dhex mushaaxaynaa wararka gardawiiska ee ka soo jirfanaya dalka oo duu kala rogantahay Soomaaliya ee Itoobiya. waxaa iyana lasoo bandhigay siday baahiyeen qoomiyadda Danaakishu in shixnadii ugu horreysay ay soo gaadhay ama ay timi magaalada Milla oo ku taala ama dhacda qeydka u dhexeeya Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. waxaa la arkayay iyada oo loo qaybinayo maatada waayeelka abaydinka, dadka kici waaya curyaamiinta, naafada, dhaqaaqdayska, hooyooyinka dhallaanka iyo weliba gashaantimaha, kuwaasoo lagu baqtay afuufayo cunooyinka fudud ee degdega nafta u soo celiya maadaama dadku ay qarka u saarnaayeen dhimashada macaluusha, jaynafka, jiilka, luunka, targoofka, indhitegida iyo wixii leh si ay uga baaqsadaan golfafaha, fuuqbaxa, shubanka iyo banta. dhinaca Soomaaliya, wararka dhiilada leh ee qayloroorku ka soo lalinayo dhankaas iyo magaalada saaran badweynta Hindiya ee Xamar ayaa ku warramaya in halkaas labadii cawo ee ayna dhaafay lagu gaban waray dar warmoog ah oo aan waxba galabsan oo weliba u badnaa barbaar soo koraysa. saddex qof oo qurbaxay ayaa la sheegay in laysaga soo dhigay gacanta aan birmageedada aqoon ee ciidanka dowladda xukuumadda madaxweyne Farmaajo. dilka koowaad ayaa la sheegay inuu ka dhacay meesha loo yaqaano Dabka oo ah isgoys buuq badan oo aan lagu kala bixin ushii cirka loo tuuraana aanay soo noqon. askar wadatay tuutaha dowladda iyo tiyootaha militariga ayaa isu la geliyey, isna dul dhigay kana tallaabsaday raqdooda laba walaal ah oo la kala odhan jiray Sikiriye iyo Sawda, kuwaasoo waxoogay kowlaha u soo doonay afo ay walaalo yihiin oo ku foolanaysay Fireeye aaga ka dhowaa waa dhaqtare. waxaa warku intaa ku daraya inay fagadeen oo fadhqa tiiriyeen askartii dilka geysatay, kuwaasoo goobta ka baydaday kadib markii ay xanfar ugu jiideen. iyaguna qoyskii laga soo xudumay labadan caruurta ah ayaa ku xila furay inaanay duugi doonin abaydinkooda rasaasta loo nacay teeriyeynta lasoo qabanayo ama geedka lagu soo xidhayo askartii dilka geysatay. ilaan Xamar waa iska xeradhiige dil kaloo aan kaaba ka durugsanayn una muuqeka ayaa la sheegay inuu isaguna ka dhacay gobolka Biradir, kaasoo lagu dhuundhabay in meygaag la odhan jiray. si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Muqdisho ayaa sheegtay inay taabka ka buuxsatay saddex askari oo loo hayo inay dileen dhallinyarada saaka u kacay xaggii loo badnaa, kuwaasoo dhowaana barka la geyn doono. ugu dambeyntii, daawadee sida uu u bitiyey TRTV, mid ka mid ah madax dhaqameedka beesha Bariga Burco ayaa xanta suruuqda iyo ajadaba ka saaray inay si dhiibliya u kulmeen foodan ay isu dareen isla jeerkaasna jilbaha ay soo aasteen Bayluulida ama buulyaraha looga taliyo Soomaaliland. salaadiinta oosha Bariga Burco iyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa la sheegay in laga wada hadlay oo la faanbiyey lana falanguray, sidoo kalena wada hadal dheer kadib laysla jeexjeexay kaasoo u socday si jagjagaya. kulanka ayaa salka ku hayay sidii loo kala guri lahaa oodo dhacameed xaska xansaskana looga qaadi lahaa, taasoo ku olog leh wixii labada dhan muddaba kala hurday. arrintani oo ku socotay qarsoodi iyo duulimaad hoose oo lagaga ilaalinayay sanqadha dhowrta iyo weliba jabaqda ayaa la sheegay in muddo kale loo ballamay sidii loo sii wadi lahaa, taasoo aan sidaaba u sii fogeyn. wuxuu sheegay in arrintu ku socoto guul ooman iyo mid cokan teer iyo inta laysla guriya tagaayo. waxay sidoo kale tani tuunka iyo turxaantaba ka saaraysaa hadallo iyo been abuur aan lahayn, sumadab iyo sumad caanood, fur iyo dhagjeex ama sarimo iyo wixii raaca, taasoo lagu jahwareerinaya in madaxda dhaqanka ee Habarjaro ay ku gacansaydeen codsi uga yimi madaxweyne Biixi. waxaa isimada, malaaqyada, garaadada, ugaasyada, duubabka, beeldaajiyayaasha, burka u tuurayay suldaanka guud ee beesha Bariga Burco Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, kuwaasoo madaxweynaha maanta si rasmi ah u horkooda loobsaday. waxaa la sheegay in hadda lasoo kala fulay balse la isku laaban doono tiyo saddex suldaan loo xil saaray arrinta dhinaca hadalka. intaa waranay waxaanu ku darnay moogin waxweydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. tan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulante. sariiflaha cawd ee gadgadiya shilimada caanteynada bowladaha dhiruurida iyo dhexdaloosha,
meel caleen laho uu cirku helaa cuud lagu dhaqaa sidoo kale casrigan carre edeg dhammaan sarif caanbaxo carrigaba dhammaan u cajiibsan iyo cawad bay bulshadu ku caloolsan tahay cawad maniyaga sjanji ugu soo hagaag inaad ka bedelato waxaad gambooyin haysato kuwaasoo kuu dhex yaala koortaada telefoonka ee saadamay dahab sarifka cawad wuxuu kuu soo kordhiyay inaad wixii sumuni ah ama lacagtaada uga bedelato qaab online ah adoo adeegsanay doona adeega ama applicationka cawad maniyaga sjanji ilaan waa la yidhaahdaa haddaad shirkadda telesom kaadhkeeda wax kala baxdo ka sarifo ama ka bedelo 2336-44 haddaad shirkadda somtel ka doonayso inaad ka gadisato ii dahab fadlan ka bedelo 56-44-79-99 cawad bay bulshadu caawiye berriba ku caloosan tahay cawad money exchange.